السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. صدى نوصل دويسين إنكنا إن شاء الله جنة الله نوصل دوي culamo iyo mashaayikh manihina arday baan nahayo, waana soo booqanay, waana soo ziyaaranay. baydhabana maanta nooguma horeyse muddo 20 sano laga jooga aniga igu horeysa baydhabo inaan imaado 2001 marka alxamdulilah kulley waan dardaarmaynaa. waxaana ku dardaarmaynaa waa dardaarankii ilaahay jalla wacalaa uu dadkii inaga horeeyey dhammaantood ilaahay uu kula dardaarmi jiray. dardaarankaasi waa maxay? waa alla ka cabsi. walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. waa wasiyo weeyaan, dardaaran. allaha ina abuuray ee koonkan abuuray ee kaa'inaadka abuuray ee inakoo aanan jirin ina jirsiiyey ee noloshaan haysanana inagu deeqay ee dhimashadana maaragtaana inagu qasbay bacthi in layna soo saari doono oo layna xisaabin doonana inagu xakumay. allaha kariimka ee kabiirka ayaa khalaa'iqdiisii inaga horeeyay dhammaantood wuxuu kula dardaarmay inay dadku alla ka baqaan. si gaarana ummadana ilaahay jalla wacalaa dadkeega ehlal iimaanka waa la dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay nabiga rumeeyayow, ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, alla ka yaaba, alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidii uu xaqa u lahaa in looga baqo ilaahay uga baqa. walaa tamuutunna, hana soo dhimanina ilaa haddaad dhimataan waxaad soo dhimataan baa ilaahay yidhi ninkoo muslima oo hoggaansan. yaynan ajashu kuu iman ilaa adoo xadhigga ilaahay haysta mooyaane. waa wasiyo weeyaan, dardaaran ilaahay jalla wacalaa innakana uu inagula dardaarmayo dadkii inaga horeeyey ee adduunyadan horteen ku noolaayo camiri jirina ilaahay kula dardaarmay weeyaan. yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. alfirso. yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad baa ilaahay yidhi. dadka ilaahay ee aakhirada rumaysan marar badan baa ilaahay ku soo celceliyay oo layidhi ilaahay ka yaaba, ilaahay ka baqa, oo naf walba ha fiiriso berritoola waxay horumarsatay. berri maanta waa adduunyaad joogtaa, laakiin berritoola aakhiraad joogi. maanta waad nooshahay, berritoola waad dhiman. maanta arlada korkeegaad socotaa, berritoola arlada caloosheedaad gali. alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. ilaahay baa inoo sheega dhulkaa laynagu fallaysiiyey, kuwa noolna dusheeday socdaan baa ilaahay yidhi.
kuwa dhintayna caloosheeday ku dhex jiraan baa ilaahay yidhi marka baritoole waa yowma alqiyaama waxaad ilaahay jalla wacalaa aad kula kulmi doonto eed ilaahay la hortegi doonto hadda sii diyaarso waxaa lagu leeyahay ilaahay ka baq wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaana ilaahay waa ka og weeyaan wallaahu bimaa tacmaluuna basiirna way taallaa waxaad samaynaysaan ilaahay waa arkayaa waxaad samaynaysaan ilaahay wuu og yahay wallaahu bimaa tacmaluuna caliim waxaad samaynaysaan ilaahay wuu yaqaanaa ilaahay ka baqa baa la yidhi iska daa innakee nebigiisa muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay ku yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudici alkaafiriin ilaahay baa nebigiisa la leeyahay ilaahay ka baq nebi allow haddii nebiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay jalla wacalaa uu ku yidhi nebi allow kan aan doortay anigu aan dirtayow rabbigaa ka baq haddii la yidhi innakana markaa maxaad u malayn waa nebi maxamed sal alla alay wasalam nebi maxamed uu yidhi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu anaa inigu alla ka cabsi badan iniguna alla ka yaab badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markay saddexdii nin ay aqaladii nebiga yimaadeen xaasaskii nebiga weydiiyeen ay waraysteen habeenkii nebigu siduu rabbigii ula munaajoonayay ayay acmaashoodiibay yaraysteen oo waxay is yidhaahdeen isagoo macsuum oo dembiba aan lahayn hadduu habeenkii sidaa ilaahay u caabudaayo haddaan innakuna markaa halkeen taagannahay mid walba wuxuu qaatay markaa qaraar mid wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa soon kala saari maayo midkii labaadna wuxuu yidhi dumarkaba waan ka dheeraanayaa oo guursan maayo kii saddexaadna wuxuu yidhi habeenba seexan maayo markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam deedna markaabuu nebigu saddexdii nin u yimid oo wuxuu ku yidhi ragga sidaa iyo sidaa yidhi mayninkaa markaasay yidhahdeen haa markaabuu nebigu yidhi innii la akhshaakum lillaahi wa atqaakum lahu wafii riwaayatin la aclamukum billaah anaa ilaahay inigu oqoon badan buu nebigu yidhi anaa inigu alla ka cabsi badan iniguna alla ka yaab badan buu nebigu yidhi anuu seexdana waa la arki buu nebigu yidhi habeenkii waan ka seexan qaybna waan tukan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam anoo soomana waa la arki waa soonka sunnaha weeyaan maalinna anoo iska cunto cunaya waa la arki buu nebigu yidhi haweenkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam faman ragiba can sunnatii falaysa minii dariiqadaydii iyo hadyigaygii iyo shareecadaydii iyo diintaydii waa waddadaas qofka waddada ka leexdana buu nebigu yidhi ummaddayda aniga iga mid maaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nebiga khalqiga ilaahay abuuray ugu alla ka cabsiga badnaa ee ugu alla ka yaabka badnaa ayaa ilaahay ku leeyahay jalla wacalaa nebi allow ilaahaaga ka baq marka waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal inaan ilaahay ka cabsana mar walba meel kastood joogto ilaahay waa ku arkaya waa ku maqlayaa marxaladda aad ku jirtana ilaahay waa la socdaa xaaladdaad ku sugan tahayna ilaahay waa ka warqabaa waxa laabtaada ku dhacaya kusoo noqnoqonaya ilaahay waa og yahay walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid baa ilaahay yidhi bani aadanka annagaa samaynay baa ilaahay yidhi oo abuurnay laabtooda waxa kusoo dhacdhacayana waan ognahay baa ilaahay yidhi xabl alwariid waa xididka halkaa mara ee qofka haddii mar midida lagu saro naftu ay ka dhacayso xididkaana bini aadanka annagaa uga dhow baa ilaahay yidhi casa wajal marka walaalayaal dhallinyaro haddaan nahayna dhallinyarnimadeena ilaaha waa inaan kaga baqnaa tujaar iyo ganacsato haddaan nahayna ganacsatadu waa ina ilaahay ganacsigooga kaga baqdaa mas-uuliyiin dowladeed hadday nagu jiraan ama mas-uuliyiin sharikadeedna mas-uuliyadda aada haysa nin walow intay doonay halleekaatee waa inaad ilaahay kaga baqdaa haddii maaragtaane aad tahay aabbo iyo mas-uuliyadda ilaahay ku saaray waa inaad ilaahay kaga baqdaa haddaad wadaad ama sheekh caalima haddaad tahayna cilmi awlaa adiga awlaaya dadka hortiidina ilaahay aad ka baqdo marka taqwadu waa asaaska dhan ee nolosha qofka muslimku ay ku dhisan tahay taqwa haddaan ilaahay ka cabsanno
oon ilaahay ka baqno nolosheena adduunyada inoo hagaagi qur-aanka ilaahay noogu sheego wakiilaha waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra qofka ilaahay ka baqa noloshiisa oo dhan baan ka dhigaynaa baa ilaahay yidhi fudayd nolosha adduunyadu kugu adkaan maysa haddaad ilaahay ka cabsato waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja cidhiidhi kasta oo kula soo darsa baa ilaahay yidhi haddaad ilaahay ka baqdo meelaad ka baxdaa ilaahay kuu samaynayaa makhraj wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib arsaaqadana meel uu ka filayn baan ka siinaa baa ilaahay yidhi qofka taqwada leh meeluu arsaaqada uusan ka malaynayn inuu arsaaqad ka helaayo ayaa qofku ilaahay markuu ka baqa arsaaqada laga siiyaa waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra baa ilaahay yidhi qofku hadduu ilaahay ka baqo ilaahay ka cabsado gafafkiisoo dhan baa laga dhaafayaa ajar iyo mushqaayad weyne ilaahay agtiisu addoonkaasi uu ka helayaa ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay ina allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun ilaahay ayuu la jiraa mar walba dadka ilaahay ka baqaaya dadka alla ka cabsigalu ilaahay mar walba macuudayahu ilaahay la jiraa dadka samafalka badan leh ee khalqiga ilaahay u samafalayana ayakana ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la jiraa jannadii hadday noqotayna waa ka ilaahay lahaa inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba jannadaas xuuralcaynta iyo beeraha jannada ku yaala iyo koobabka iyo qawaariirta jannada ee muuminiinta jannada markay galaan sharaabka loogu keenayo waxaasoo janno ilaahay nooga sheekaynayo dadka loo diyaariyey ee loogu talagalay waa dadka mutaqiintii alla ka cabsigale weeyaan ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun inaa kadalika najzi lmuxsiniin ilaahay baa sheegay dadka mutaqiinta ee alla ka cabsiga leh fii jannaatin wa cuyuun bay ku sugan yihiin markay dhintaan jannooyin iyo ilo waxay ku sugan yihiin durdura il maaragtaane caana ka soo burqamayaan iyo il khamri ka soo burqamayso iyo il biyo ay ka soo burqamayaan iyo il maaragtaane malab uu ka soo burqamaya ku nool yihiin ee ku sugan yihiin markaabaa la odhanayaa kuluu washrabuu cuna oo cabba hanii'an waa laynii haneeyey waad u qalantaan inaad cuntaan ood cabtaan jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun soo mahayn kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun adduunka dusheedii maadaamaad soo soonteen oo soo salaadeen ood xaaraanta iska ilaaliseen oo xalaal mirad aad ahaydeen oo ilaahay noloshiinna oo dhan aad kaga baqayseen oo markaad wax qaadaysaan aad eegayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa tallaabo markaad qaadaysaan aad eegayseen tallaabadaasi ma saxbaa mise waa qalad shaqo markaad qabanaysaan aad iska fiirinayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa maadaama adduunka dusheedii aad soo camal fasheen halkan waxaa la odhanayaa waa daartii lagu cunaye lagu cabaye cuna oo caba baa la odhanayaa waana laynii haneeye nicmadaasi allah inaga dhiga kuwaas inaa kadalika najzi lmuxsiniin sidaasaan ku abaalmarinaaba ilaahay kuwa muxsiniinta haluma jar yaa koobi kara aayadaha taqwada ka hadlaya qur-aanka ilaahay ku sheege wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin janna ilaahay ka hadlay intay la eg tahay baaceegu samaawaadkii araadiintoo la ysku taxay loona diyaariyey kuwa ilaahay ka baqa aladiina uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa wاlkaadimiina algayda wاlcaafiina can الnaas wallahu yuxibu اlmuxsiniin waa kuwa bixinaya baa ilaahay yidhi xaaladooda markay xaaladdu ku adag tahay iyo marka xaaladdu ay u fududahayba way bixinayaan zakaday bixinayaan weeyaan abaar bay ku dhex jiraan xawlkii sanadkiibaa soo wareego zakaatalmaalkiibaa laga rabaa xaaladay ku jiraan eegi maayaana way bixinayaan dhaqaalahooga mar aliya marka aakhirada lagu hadal qaado way bixinayaan baa ilaahay yidhi xaaladda adag iyo xaaladda u fiican marka labada xaal ay ku dhex jiraanba xoolahooga way bixiyaan oo xaqa ilaahay bay ka bixiyaan xuquuqda bani aadamku ay ku leeyihiinna way ka bixiyaan waalkaadimiina algayda baa ilaahay yidhi hadday ay cadhoodaanna cadhada lagama dareemee cadhada way liqaan baa ilaahay yidhi man kadaba gaydan soo maahayn xadiidkii
وهو قادر على أن ينفذه قفك النبي صلى الله عليه وسلم لو حد قدبه لقى عريسيو عرادي النبي وحده وليبا كرا يعرض إنه صوص صاره وقفك كعريسي وكرا إنه اسكعليو لكن عرادي سي إلهي درتيب أولقي حلقوا أبا المرين يا وحلقوا أبا المرين بالنبي عليه الصلاة والسلام مالك قيامها على رؤوس الأشهاد خلائق بنك قيامة مركي جوغان أيا أنت الله يرى اللي هذا جنة واتاسع قل حور العين تأت جعلاتي دونتو أديكو كسو دورا اللي هذا الدون كدوش دي أيا لقى عريسيي عددي بو إلهي درتي أولقي أود وحولها إن ما ركتاني ننكا كعريسي وسكدعيو لكن ما دام أو فكروا يرى عرضا حدان أنا قلنا أن موجيو نبكى بدن بعد عدونتا وإلهي درتي عرضي أنت أولقي وسكعفي وسكدعفي وحلقوا أبا القدى يا أفرس مالك اللقتين يهي اللقاوين يهي إن إلهي عز وجل إنتو خلايق كسو دحسار أو يرادو جنة ديوات تاسا قالوا حور العين تكدح دور هذا وانت نسوق لنبا والكاذمين الغيظ عرض اللي قام بإلهي والعافين عن الناس ضد كانوا يسكعفي يعني قلبك هو نظيف قلبك كوا قبطان حمان والله يحب المحسنين إلهي كواس وجعل يهي ذاتك محسنين تسبب فلك بدل له يا إلهي جعل خلقك وصف فلا مساجد كي نبينا عليه الصلاة والسلام رسولك أو معلم فرديا أيو نبي يقول إننا أهل الجنة نقصوا بحدونا إيقا بيولي نسوه ويسقاتا مسكيت كي يريد يسكا سوق لي haddana maalin labaad buu nabigu yidhi nin ahlul janna inoo soo gali doona isla ninkii un baa soo galay haddana maalin saddexaad buu nabigu yidhi nin ahlul janna inoo soo gali doona isla isagii un baa soo galay cabdullaahi bin camar bin caas radiyallaahu canhuma saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa ayaa ninkiibuu markaa marti u noqdo martigelin buu ka dalbay isagoo ku andacoonayo oo le aabbahay baan isku soo dhacnee bali marti qaad cidna iskumay soo dhicina wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlul janna ma aragtaana camalka uu ahlul janna uu ku noqday hadoo doontido ma aragtaana adiguna camalka hala timaadid dadkaas ilaahay bay ka baqayeeno dad aakhirada u socday haayeen dadna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen halka inaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno dadkeena maanta adduunyada iskaga dayanayaan adduunyada ayay ma aragtaana u kala badinayaan adduunyaday isku nacayaan adduunyaday ku saaxiibayaan adduunyaday u wada safrayaan adduunya darteed bay u kulmayaan adduunya maaragtana loo kala badinayaa ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka hala timaadid saddex habeen markuu martigelintii uu ka helay wax camal oo dheeraad uu qabanayana uu ka waayey ayuu runta u sheego wuxuu ku yidhi aabbahayna iskuma soo dhicine saddex maalmood ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam nan ahlal janna inagu soo bixi doona saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee maxaad ahlal janno ku noqotay balii sheeg buu yidhi waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno qur-aan akhriskaagu ma badno salaada witridana saacadaha dambe baad iska kacday oo tukataa soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide bal waxaad ku noqotay ahlal janna ayaa raadinaya say waxu jiraan huwa maa ra'ayta buuhi walaalkayow acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi markuu ka sii jeestay ayuu yidhi kaale midaad ogeyn baa jirto adiga kuu muuqan waa midee habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo calolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi markaa buu ka yidhi ta aad maqaamka ku gaadha waa taa buu yidhi haddaba والعافين عن الناس صفات كاسة ذاتك متقين إليهن ذاتك الله كعبس قاله فما أحوجنا إلى هذه الصفات صفات كاسة ربها هنات إلهي هدان سفي عن أقرنو ونسفي عن إلهي أقعب صنو نورش أن أدوية إنه معنان علماء الإسلام كالشيخ كمدة أيايري لعله إمام غزالي إنه الله ونحرسته ورجنة الدنيا نكي دونا يو إلهي قربو كيدي
jannada aakhirada ninka doonayana jannada aakhirada waa ilaahay aragtidiisa buuli jannada adduunyaduna waa ilaahay garashadiisa sheekh kalena wuxuu yidhi ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay jannada adduunyada ninka aanan gelina jannada aakhira ma galo markaasaa lagu yidhi jannada adduunyada waa maxay noo sheego wuxuu yidhi jannada adduunyadu waa ilaahay macrifadiisa buuli waa iimaankii camalka saalixa wallaahi waxaan u malaynay ninku mawduuc kale in laynagala hadla inaad meesha ku sugayseen laakiin mawduucaasi waa asaas ugu mawduucaas attaqwa in ilaahay aan ka baqno oo ilaahay xiriir fiican aan la yeelanno waa waxa keliya nolosha adduunyada dhan inoo hagaajinaya aakhirada bay inoo hagaajinaya imaam shaafici raxmatullaahi calayh ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi ma dhib baa kugu dhacdo nin dhibaataysan baad iila eg tahee markaasuu yidhi haa dhibaato weyn bay haysatay buu ku yidhi oo dhibta ku haysata maxay tahay buudho wuxuu yidhi sheekh runta ma kuu sheega haa aniga iyo dadkiiba kala baxnay buudi cid aan la heshiisahay ma jirta buudi reerkayga waan kala dhaqaaqnay labadaydii waalid waan kala dhaqaaqnay qaraabadeydii waan kala dhaqaaqnay dadkii ehelkii waan kala dhaqaaqnay dadkii oo dhinaca iyo anoo dhinaca marka cidhiidhiga rafaadkaa baan ku jiraa buudi imaamku marka saasuu eego culimmadu waxay lahayn firaaso wax la yidhaha firaaso nuur baa ilaahay qalbigooda geliyay ay ku arkaan qofkan xaqiiqadiisa waxaa markiiba u soo baxday addoonkan iyo xidhiirka rabbigii u dhexeeya meesha inuusan jirinba ama inuu xidhiirku yahay xidhiir daciif oo taageer wuxuu yidhi anaa su-aalku weydiin 100 qof inaad raalli geliso hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalli geliso iyo maa kuu fudud markaabuu ku yidhi dee midka keliya fudud weliba midka keliya hadduu raalli kaa noqdood isaga raalli gelisid 100ka kale asagaa kaa raalli gelin markaasuu yidhi waa kee markaa buu yidhi waa ilaahay buu ku yidhi allah buu yidhi allah markaabuu ninkii madaxu ruuxo wuxuu yidhi nambarka iga qaldan baad ii saxday buu ka yidhi halka layga haystaba waa halkaa buu yidhi aniga iyo rabbiga xiriirka naga dhexeeya ayaa daciifa buu yidhi ama meesha ma jirin buu yidhi orodoo ilaahay cilaaqo fiican la yeelo khalqiga aad arkayso dhan isaga ilaahay kugu soo xidhi markaas haddaad tiraa bani aadan raalli geli waa qaayo aan la gaadhi karayn laakiin ilaahay raalli geli way fududahay hadduu ilaahay raalli kaa noqdana nolosha adduunyadu waxay ku noqonaysaa easy wax dhib yar bay nolosha adduunyadu ku noqon siiratu saxaaba ee qarna alawal waa khayr alquruun qarniga la dooni dadku inay eegaan ay ku daydaan waa qarniga laynaga dhaadhiciyey qarniga dadku dameero iyo fardo iyo baqal iyo lug iyo noloshu baadiyay haayeen baa laga dhaadhiciyey oo waxaa qarnigan maanta aan joognaa laynoogu sheegay qarna taqadum qarniga horumarka iyo taqadumka kana laynoogu sheegay qarnigan maanta aan joogno maaha qarnigii horumarka hadduu horumar uu jirana maaha bini aadanka waxaa horuu maraye aalaadkana horuu maray aaladan aan ku hadlayna ayaa la soo saaray tan la isku arkayo maqalka muuqaalka ayaa la soo saaray aalaadkan samada iyo hawada cirka inta u dhaxaysa duulaya ayaa la soo saaray ama bini aadan insaaniyadii bini aadantinimadii ma hoos bay u dhacday mise kor ba u socotaa bini aadantinimadu yaa hoos baan u dhacnay hoos taqadum wuu jiraa zamankan laakiin waxa taqadumay waa qoryaha waxa taqadumay waa birta waxa taqadumay waa aalaadkan waxa taqadumay horumar waa itisaalaadka waxa taqadumay waa telecommunicationka waxa taqadumay maaragtaane waxaan leedahay technology balaayada iyo fitnada maanta adduunyada ku kordhiyay waxaana taqadumay mooyaane bini aadantinimadii hoos bay u dhacday maanta zamanka dadku ay horu mareen haddaad doonto inaad fahamto waa qarnigii nebi maxamed iyo saxaabadu adduunka ay joogeen khayrul quruuni qarni baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam qarniyada qarniga aan jooga ugu khayr badan qarniga wuxuu ku khayr badnaa ma ahayn macdan baa dhulka laga soo saaray rol baa lala soo baxay ma ahayn diyaaradaal la sameeyey ma ahayn maaragtaane teknolojigan aan haysanaa la soo saaray may qarniga wuxuu ku horumaray waxa weeyaan dadka la hagaajiyo laga shaqeeyey dadka la hagaajiyey sida loo hagaajiyey dhageyso allahu akbar rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam maalmaha ka mid ah isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya
وشيء وعدنا أي نندل يراك عن تتاجي يا رسول الله مركب نقول لبيك الزنا مدين كريه الله يفصحبه كيري بالكورة أصحابته وياه لا حول ولا قوة فرمحوا يلي مركب النبي يقول اسكدا يسودوا ولا الملا ده قبل ما كلون دشين قبل ما كلون دشين مركز سودها إن لقى زنا سرالي ما كتاي أديكو ما يوافقوا دم بيقول دم شان كان قانا بيقول خبرير ملا ده ها إنه حلقوا سماي رالي ما كان نقول ما يوافقوا دم بيقول دم شان كان قانا إذا ملا ده ها markuu mid u weydiiyay mid walba uu yiri may dhimashaan ka qaana uu yiri ayuu nabigu ku yiri hadaa zinada aniguna aan ku fasaxo oo lagu fasaxa ka soo qaad ta aad zinada ula tagaysid ka zinaysanaysid ragga halka fadhiya bay ama walaashii ay tahay ama eedadii ay tahay ama habaryartii ay tahay sida adiguba kuwaaga aad raali uga lahayn xumaanta in loola tago ayaguna kuwaaga raali kalama abu rasuulku yiri marka abu ya rasuulullah ilaahay dimada fi weydii marka abu nabiga sallallahu alayhi wasallam soo dhaw buu ka yiri laabtu nabigu qalbiga u saaro wuxuu yiri ilaahu farjigiisana xumaan ka dhaw dambigiisana ilaahu dhaaf hamiga uu ku hamiye macsiyadan qalbigiisa ka biibu yiri maalintiiba ugu dambeysay ka yara zina uu ku hamiyo dadka sidaas uu nabigu umada u tarbiyadeeyay sallallahu alayhi wasallam لأنه وحود ديارية أمد إلهي كوضا بقيسا إلهي كعب سنيسا سيرة أبي بكر الصديق لما دي سنة سنة أمد اللور ديبي مالنتي أمير كاللغا ديغي بضي عدي سينتو قاتو سوقة تغي عمر باكور الصونق وحقاتو سعوتا وان حوكسي تغي رير كيغي أولاد ديدي وان مصاريف تودي سو ساريا مسؤولية أمداد اللور ديبي أبو بكر فهم سنو إن ما ركتاني وحلقو عنو بل وحو أفهم سنيهي إن أي حلقان حلق أمد اللور أذيق يلو خدميناي أركتدا ما أنت الزمن كان المدحضو أي حيستان أي قبان يا أركتدا صحابة رسول الله يا قبان بل اسمر بردي عمر بن الخطاب باكو يدي حليلي ميسيد أدو خلاص ما حليليسيد تلادي أمد دوردن بالغو ديبي ما سعون كريسيد halka baad fadhiisan wufuudaad istiqbaali ciidamada ayaa la dardaarmi dadka soo islaamaya diinta bari labada isqabatay baad kala xukumi halka ay fadhiiso oo masaariifta reerkaygana anaka shuureynayna oo afartaada xaas raashin ku filan maalin walba baytal maalka laga siinaya Abu Bakar Zaki buha aqli badan hoostu ka qortay inta la siinay maalin walba reerihiisii maalintu Abu Bakar uu dhintay Allah u naxariistay أيونا كيس عبد الرحمن بن أبي بكر بقول دار موحو كيري وحنتي دول كاس الله قد أو إيبي لعقت كسوة بحذنا هاي قادوا ما ركتاني بيت المال كالعقت أنت أصل يقول يا الله بدي السنية بليه عن مصاريفتك قادين إن أنت بين نقطة يقول علي أنت كلنا نقول حلقة يبتم أبو كيري الفرش لعقتي بو ينكيس لي بده بيت المال كي تاسو كان عمر با عبد الرحمن با لو كان عبد الرحمن وحو كان عمر با ايغا وما حقد ودا ابا يقول دردار من العقد يقعد او عمر بن الخطاب ابو بكر قبريس انتو قبسدي بو كيد ابو بكر والله مدحدا اديغا دبدا ايمن دونته تلada umada qabani doonta waa daarisay buu kaydi say u leeyihiin ابو بكر gaadha wallahi waa daarisay buu waa daarisay ku soo gaari kari meynana umay arkaynin in ma aragtaanay mas'uuliyadda umay arkeen xilliga aqal lagu dhisanayay ama wax laga qasbanayo maaha waxay u arkayaan iyaku waxay u arkayeen adeeg ummadeed bay u arkayeen dadna markaas waxay haystaan ummadda ay ku bixinayeen Umar ibn Khattab Allah raali ka noqday khilaafadiisii ayaa waxa loo keenay jalxado dhan oo miskiga loo keenay markii dawladii furus la baabiyay xaaskiisii bay ku tiri war miskiga aqalka yaala Umar oo noo dhiib annaka oo أنا قررت أن تكون شوبه ولا إيبن لعقتنا تريزورك بيت المال كمسلمين تلعقت اللغوص وشوبية عمر بن الخطاب بعد وفكرت في عن ومسك وقال عذرك مسكه وقال علبدي رو أنت لك بحرم كهوتيل كساعة دير دوش هذا بري أم يعني لنقول 5000 ريال وعلبدي رو أنت لك شان كون أو ريال وأمس ولا عقد ولا يعني كون يدور $100
مسكي أصلي أنا محاضر ملاين زمن كاجري هبينك عمر بن الخطاب رضي الله عنه حاسكي سمركو أكسي حنايي مصر كيجي مرضي ماذا حيكون قاعدين يصير خمار صومهين أيو كأوري عرفي مسكيجا مركز عمر وكده هذا مسكي بعد مرستين وكيل وعايزين أكس ومان مرسنة مركز غرودة كوش شبه يبيتلي أني بجينا أي أنت يرجع عنت إذا تعبتان هلك ماذا حصل على هذا يكتلي مرضي أنتو كفر عمر أيو عيدك حماري سقى آله مسكيجا عمرنا كوما إيبن أباهانا كوما إيبن وهانتدي أمد أبو كيلي الله كعبسكم ساسو أمد أقرحيا الله كبق إلهي بكعب سنة يعني إلهي هادو قفكو إلهي كعب سنة يو وحادو ديب توادو إيمان هادو إلهي كعب سنين سادو كبات بادابت يا بحالي سبا كيميغا جوغي عبد الله بن عمر بارك نير باديو اري لا جوغا اريغا عانا naga sii bukeeno uga lisaanihi markaa buu ku yiri maadaala arigo may anu ari jiraan ahay buri ari jiraan nin baas kale oo mashqaayad baa la igu siiya wuxuu neef wax hartan yar noo qalo musaafiriin baan ahay ku ducaynay markaas uu may malihi anigu oo Saudiga caanihiisii na siiyay wuxuu caanaha sayidkayga igu yiri socotada dariiqa maraysa caanaha sii laakiin cadka xoolaha ina neef u qalof ruqsad uma haysta buu kaydi Abdullah ibn Umar markaa ninkan uu eegaya iimaankiisa Allah ka cabsigiisa markaa buu noo qalo sayidkii markuu Tabuk weydiiyay waxaad ku tiraahdaa waraaba cunay ku dheh ila ku arki maaye ninkii reer miigi intuu qoslay buu ku yiri fa ayna Allah haduu sayidkii xoolaha lahaa uusan arkaynin soo rabbigay arki maaye buu ku yiri markaasuu ibn Umar wuxuu magaalada Makka soo galay isagoo oo leh فأين الله فأين الله فأين الله وكي ميغا جوغي أيا إلهي سدا وقبقايي كي مدحا هانا إلهي سدا وقبقايي كي مقالة جوغينا عاصم محاي هيدا هوين ايدي عانا ليدي هيد هبين هذا كمد عمر بن الخطاب وحالة مسلمين تقوغاني ومقالة مدينة سدا ودح وريقايا أيو مغلا إسلام عانا ليا وإن انتيدي كل عاناها برحو بيان وقدر هاي نوبتاني وإن أنت يرنا إلى هاي هويو أمير كمؤمنين عمر بامارين وتكخذ بدينا يو أرنقاس شرعكم ما أقولوا مرقابة إلى هاي هويو عمر نعرك مايه عانها إنه برح وألقى عانا ليدو أيتر هذا عانها عدان كوغنا إلى هاي أي هيا بديدو ذنا أنا أسكو هاي بيدادان والميلان قاركو تقوى عانها قصقص كقصة مايه عمر ومغلا مركا إن أنت يرد حي تري oo ya Umar amirka muuminiinta haduusan arkaynin soo ilaahayna arki maayo khadimkiisi Umar la socday ayuu ku yiri aqalka ay calaamadey buu yiri calaamad isar aan ku garta bari subax ila habeen madow waagi markuu bari Umar ibn Khattab wiilashiisi markay quraanayeen ayuu ku yiri nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keento guursadaaye ana gabadh soo arkay gabadha ninka guursanayay buu عاصم بن عمر بعد أنا أبوك يالي وجورسن وكوكو راعي حر قبض على ليدا جورسن وحمان كوجا قبض عاصم وأمير كمؤمنينتي أمير المؤمنين عمر بن الخطاب أيا إنك يسي عاصم أدسايا إن أنت عن ليدا إن أنت محوك دورت عمر تقوى الله وعلى إن أنت وحي معيه يؤن قتال ليلها عمر بن عبد العزيز به يؤن قتال مركز دم يمعيه نقطة أيية ترى عمر بن عبد العزيز خليفة الشناد السيرة أبوك عمر بن الخطاب نولي مالنتي ثلاثة اللو ديبي ثلاثة أمة مالنتي اللو ديبي فاطمة بنت عبد الملك بنت الخليفة والخليفة جدها أخت الخلائف والخليفة زوجها بالليل أبيهد قوضا بقر بوها ولا لهن ولا بقر ريحاين ننكيدنا بقر بوها iyaduna boqorad bay ahayd nacam Umar ibn Abdul Aziz wakii ku yiri waxa dahabad wada toodhan iyo dharkaaga quruxda badan la oo dhan aabaha iyo walaalaha meesha ka keeneen baan ogahay ay soo gali meesad anige laba mid yeel buu ama adoo dahabka qaado baytal maalka ku celi oo adoo faaruq ay soo gal buu miskiinada faqiirada hada dahabka aabaha iyo walaalaha ay ku iibiyeen ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen dad ku dhagan tahayna
iska haysa buu laakiin aniga isoo gali maysid markaa bay ku tiri dahab iyo cumar baan qaatay tiri dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay dowladdii islaamka taladeeda markii loo dhiibay cumar ibn cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddul madaalim wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horeysay ay ka dhaceen ay ka qaateen in maaragtaane wuxuu ku qasbay waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer marwaan bin cabdilmalik buu ku qasbay wuxuu yidhi ka soo qaada kaa xoolaha malekaas kaa aqalkaa ka qaada kaa beertaa ka qaada kaa dahab ku haysta ka soo qaada baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le facadala wuu cadaalad falay cadaaladii halkii awowgii cumar bnu khataab buu maray ya zakaat almaalkii markuu soo ururiyey cumar bnu cabdilcasiis waxa uu ka waayey wadannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaan la waayey muxuu sameeyey markaa dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaat almaalka cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba maalin kastoo jimca marka salaada jimcada laga baxo 300 oo wiil oo dhalinyaro u guuriya lacagtuu ku guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa taqwa haddii taqwad la helo ilaahay laga baqo wallaahi suma wallaah tujaarteenna tujaaradooda hagaagi madaxdeenna maamulkooga hagaagi ummaddu siday u dhantahay way wada hagaagi waxa ummadda hagaajin karaa waa ilaahay oo lagu xidho weeyaan alla ka cabsiga la baro mooyaan si kale ummadda ku hagaagi mayso taqwa ومن يتق الله يجعل له مخرجا مبارك نين لو رنجري سيرada culimada inta badan ka hadashay nin buu beer uga shaqeyn jiro sayid baa loo ahaa sayidkii beerta lahaa baa yimiday markaasuu ku yiri mubaarak midho la cuno ka soo go beerta markaasuu uu keenay wuxuu waa dhanaan habal kuwa kala keen xagga u kac uu keeno waa qaraar haya mubaarak kale buu beerta meeqa sanad ka shaqeysaa ama 15 ama 20 sano qiyaastii markaasuu ku yidhi ma beerta intaa oo sanaad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariga ka midhaha macaan markaa wuu yaa sayidii aniga beerta ilaali waraabi ka shaqay baad igu tidhe midha ka cuniga ma odhan buu ku yidhi meeqa sano weeyaan 20 sannadood maaha beerta kaamera lagu xidhay maaha isaga qalbigiisa kaamera ku xidhan tahay kaamera waxaa ku xidhan leh ilaahay baa ku arkaya ilaahay baa ku maqlaya هذا أساس التقوى ويابي هديته الأوجع هذا وصور دويستي والله تشدا معلم ما كمد السيد كي بيرت على هذا صوغ له سوغ مهموم مرغيسن مبارك بالله فريستو كويري وان مرغون ساي ما دحاي سي وحجران ما يارين وحا ريركيga dhexdeeda un baa jirtee iska shaqayso wuxuu muuminiintu way tashadaan oo talada way isweydiiyaan المستشار يعني وشاورهم في الأمر مع النبي اللي يقول وشاورهم أو أمرهم شورى بينهم نوال يريه بالله طلبة كاسي مرقاس والله وفكرت في عنا سوف ريسو إن أنت يدي أن دلي باقان قاعد يقولي ده ذي قبلها اللي يقولون يبي قاعد عدانو يقولون لها بكفكر يا بولي عدانو يقولون لها بالرادين يا مرقاس الدم له وحكم قال علماء نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وحال النوغش إنه يري إذا أتاكم ممن ترضون دينه وخلقه فزوجوه بالنبي قولي وإلا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير حديث معنه سوها هدو إني ما دمد الدين تيسا يطبع عدي ساعات كرة لتهم ونبي قولي أقوريا هذا دو قورين وإذا نبي قولي أرلد فساد في ندو يبقى عدونتا مرقا وحان كقولة لنا يا كل إنم بعدو رادين إساية لبدا كل رادي بولي لبدا طبع عد وناكسن يدين وناكسن من دين لي أو رقم وناكسن له أضلون إن أنت هذا وسعد نكي سيدكي حاسك سيبو وشيغو وحو كيري مبارك وانين بركيسن حتى إن أنت إني تلفي عم بيقسيي تلدي مركي وشيغين وحي كتري oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tiri mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kala raadin waayo war ninka nin la sii daayo maahine ninka 20 sano beertu ka shaqeynay midha aanan ka cunin inantana si beertana ku wareeji aqalkana soo daji bay ku tiri kan sii deyn meeyne ومن يتق الله يجعل له مخرج ويرزقه من حيث انك ما تقوى الدين يا اخر marka laga hadlo dad badan oo muslimiin oo cilmaaniin waxay ku oranayaan waa aakhiro weey taas waa aakhiro adduunyada orod baa loo baahan yahay orod iyo gaalada oo la daba socdo
orod looma baahno adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay ilaahay xaggiisa u soco noloshoo dhan baa kuu hagaagi gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal dadka ilaahay raalliga uu ka noqday qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad waa quruuna almufadala weeyaan waa saddexda qarnii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam salafu haadihi lumma weeyaan saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonay inaad ka dhigtaan mathal lagu daydo wallaahi summa wallah ibnu mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii cabdulaahi ibnu mubaarak baa ilaahay curadkiisii u ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaanay sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen gabadh aabbaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadanka iska ilaalinaya waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowm alqiyaama la akhrisanaya kutubtiisii taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni ilaahay ka baq horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa wallaahi suma wallaahi waa diinta noo qabsano weeyaan haddaa ilaahay ka baqno ninka ilaahay ka baqa dabaqadda uu doono ummadda ha kaga jiro inuu ummadda wax taro mooyaan ummadda dhibi maayo inuu isagu ilaahay u dhowaado mooyaan ilaahay ka cadhaysiini maayo limaada laanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah taqwad baa asaas noo ah horumarkuna ma ahin waxaanaan horumar moodin horumar hadda horumar baa la gaadhay horumarkee la gaadhay dhallinyaradii aaway mustaqbalkeenna aaway halkay ku socdaan maanta ilaa waddankeennan 70% mujtamaca ku nool baa la yidhi waa dhallinyaradeenna ka warrama maanta dadnimadooda waa noocee akhlaaqdooda waa caynkee ayay ku dayanayaan ayay isku ekaysiinayaan xaggay u socdaan waa mustaqbalkii waddanka ilaaneen ayay horumar u arkaan horumarkay hiigsanayaan ayay kaga dayanaan dhallinyaradeennu maanta diin haddaad la soo qaadatana wuu sii jeesan sankuu taagi diin mutadayin ninka diin maanta ku dhaqmana waxaa loo arkaa nin dib u socda waana min ashraad الsaaca walucina aakhira hadihi اlummati awaluha baa nebigu yiri waa min ashraad الsaaca calaamaatu saacadda qiyaamada calaamaadka ka soo horeeya waxaa ka mid ah marka ummaddan keega dambe uu keegii hore u lacnado marka loo arko dadkii ilaahay raalliga uu ka noqday inay iyaku ay ahaayeen dad reer baadiye ah oo waaqica maanta aanan la socon war dhagayso haaruun urashiid wuxuu ahaa dowlatu alcabaasiya xilligeedii buu ahaa waxaan u malay waa qarnigii labaad madaxiisii waxa u yimid nin dhakhtar oo roomaan ah nin dhakhtar oo caddaan ah u yimid markaasuu la kaftamo wuxuu yidhi ayuha almalik boqorow buu ku yidhi qur'aankiina waan eego cilma aladyaan unbuu ka warramaaye cilma alabdaan kama warrama buu yidhi cilma alabdaan waa dhakhtarnimada qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhagaystay aladyaan bas aakhirada jannada shareecadda axkaamta salaada zakada xajka waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu laakiin dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur'aankiinu haaruun urashiid ayaa yidhi allah u naxariistee aayad barhkeed ayaa ilaahay cilmiga dhakhtarnimadoo dhan uu kaga warramay buuhi aayad barhkeed iska daa aayad dhammaystirane oo aayadee kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina allaha laa yuxibu lmusrifiin inahu laa yuxibu lmusrifiin kuluu cuna baa ilaahay yidhi cuntada washrabuu cabba walaa tusrifuu laakiin ha ku israafina baa ilaahay yidhi aayaddii baa loo sharxo loo macneeyey ninkii dhakhtarkaa wuxuu yidhi wallaahi waa run buu yidhi qur-aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi waxbaba qur-aanku ma reebinba waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi aqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay xanuunada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa calooshay ka bilaabmaan maa mala'a ibnu aadama baa nebigu wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo calooshiina 3 u qaybiya qaybna biyaha ugu talagala qaybna cunnada ugu talagala
qaybna nafaska ugu talagalaya hawada nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaan diinta islaamka aad aan u aqoonin oo carabta iska cilmaaniyiintaaya laakiin muslima dhakhtar buu u tagay waddanka Germany xanuunadiisii markii la baaray ee checking lagu sameeyay waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha marka ninkii dhakhtarka ahaa baa ku yidhi carabiyada ma taqaana luqa carabiya ha waan aqaana akhriso buu ka yidhi maaragtaan waa ninka professorka ee Jarmalkuna waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi professor dhan ayaa kula eeg buu halka akhriso luqa carabiya hadda taqaano markaas waxa ku qoran ila qaal nabiyo oran maayaane qaala doctor Muhammad baydaada markaa tabiib Muhammad wuxuu yidhi ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa xadiiska hadda aan akhriyay nabi akhriyay markaa buu ninkii u sawirtay markuu masaajidii yimiday ayuu dadkii weydiiyay ku yidhi war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu aqoon badan xafiisyadooda erayadiisa ay ku qorteen in annagoo caraba aan garan laanahay waa kuma markaasaa lagu yidhi bal erayada soo qorateen tus xadiiskii nabigu akhriyay markaasaa lagu yidhi yaa jaahil murakkab ma nabigaagii Muhammad aha calayhi salaatu wassalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa wallaahi dhakhtaradu maanta adduunka dhakhtaradu way bateen hospitaaladuna way bateen daawaduna way badatay bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya bali sheega usii ziyaade 50 sano ka hor 80 sano ka hor waxa laga yaabaa magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel la yiraahdo xanuunsan ha loo duceeyo maantana aqal walba waxa laga yaabaa haday 7 qof ku nooshahay 5 baa bugto xanuunsan markaas dhakhtaradii khaatiyaan billaahi bay noqdeen dawadiina qish bay noqotay qish laba qolo qishka ka shaqeeyaan waa ganacsatada raashinka keenta raashinka keenayaana waa raashin kiimikaal waxay noo keenaan qolada dawada keenaysa dawo sax ma keenaanba illa man rahima rabbi dadna dhakhtaradii way daaleen markaas dadka kula taliyaan laba shay waxay wadnay cuntadana iska yaree socodkana badsada magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoodii reemiga ka warrama reemiga orad muu baahan yahay war muu baahan yahay iyo caafimaad badan ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyo maxay ku caafimaad bateen waa labadaas sifay leeyihiin cunto yar iyo socod badan bay leeyihiin shaqo badan bay leeyihiin waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya oo aqalgaagiibaa isfuraya oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa oo diyaaraddii baad caalamka meel walba ku geynaysa oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa oo zoom baa shirarka lagu galaayo waa la horumar la leeyahay horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana korona ilaahay ku sallido dhaqaalooga ilaahay dhulka ku geliye oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb sameeyo aqalada fadhiiste zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda ilaahay fadhiisiiyey وما نرسل بالآيات إلا تخويفا مركز نقدر دعير والطبيعي حنون كان وحنون طبيعي عمل الذي بحماتيو ماركتان كيميكال كي أدوية أيا قبصديو لأن حنون نحن بدلنا طبيعي ما واحد طبيعي مجران وحول بوآيات إلهي ويان وما نرسل بالآيات إلا تخويفا لذلك ولا ليال رجوع إلى الإسلام ما أنت الزمن كان جوغنا حل كلا مجرى إلا دين الله صلى الله عليه ويان قالدي dadku ay daba socdeen ayaa darbi madaxa ku dhifatay gaaladii baa kula ilaahay noo bariya waxa dhawada corona adduunka ka kala qaylisiyay nin talyaaniga waxa la sheegay inuu yiri awoodii dhulka way dhamaatay awoodii samada u bahadhay buu Allah waa gaalkii baa sida kule wasligeena wuxuu gulay masaajida xidha salaadana kala dheeraada quraankana ha taabanina la ilaaha illa allah wal kaafir yaqul ilaahay noo bariya gaalkii baa kula ilaahay noo bariya مسلمين وحكوا لي إلهي كفوا هذا حقنا صعنا مركز ففروا إلى الله إخواني وحن إلهي أنا قلنا نفسي إذا كل إلهي حق يسأل الله يعو مالك لما جرت مانت دينتي أنا هنبرنا ودينتي أنا هنقبصنا ودينتي أنا هنكون غنو إخلاص ضد مخلصين هنغنى مخلص ومعي ورمضة هداد واحتر إلهي درتي وحتر هداد مال قبينتهي دقالها ومضة وحقوتر هداد عالمتهي علمك ومضة وحقوتر هداد مسؤولتهي مسؤولية لغو صار ما حلق أقل هدسان يسي وحلق ومضة أدو أديق يسي
لذلك أبي بكر الصديق رضي الله عنه مركي خلافة اللو ديبي أنصاري مهاجرين أمي ديي صدح مع الموضوع منبر كانتو كن نقض أيولها أما نديني ونيسو عليا نك لو ديبته مركب صحابة الله ين مي أذان أبو خير بدن أذان أبو خير بدن عد كام متيسة إمارات مجرت بيكون هذين وايو نبي محمد عليه الصلاة والسلام أون نول أون نفط أي كل جرتا نبي قال لقول الصلاة دي بتاعن مركب النبي يقول أبو بكر وش قدرت الصلاة ده حكب بحياة مركب صحابة لين أبو بكر ما دام عمل آخر هذه إن أنفع يا أذق هذا إمام نوغن نقطي نبي محمد أون نول هذا إمام نوغن نقطينا أدوية هذه ما أنت هذيكم بنوها جيكرا والله سدا هذي أمة مسلمة قول أي دون يسوع نبنيك وكألا كعبس بدن يهاي بطلاد ودي باللهين نبنيك وكسلات في عين يهاي نبنيك وكذكر بدن يهاي نبنيك وإلهي وقدو يهاي أيا لورن لها كابا إن بدبادين يتلاد إنه ودي با زمان كانوا ودادة كلا ديرادا ودادة ها ودادة مسكيت كفرديه إنكم مسكيت واي فرديه المساجد ودادة لكن هذا حقه وصعطة قال دينا كاهر تمدد نظام كي قال دول أدون كشقين وا حقه وصعطة مركا رجوع إلى الله إلهي حق سانو صنغنا دينتنا كشقينه ودتكنا هندسنه وما دا إلا دسالو باهي هاي ومدالا ودوينكا غوغوان ودوينكو هدا اسكا غوغوان يهين معنا مله هدا ددكو انو هغاغان oo dhalinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba ilaahay xaqiisa u noqdaan oo dhalinyaradu masaajida ay noo camiraan oo gabdhuhuna muxajabaad asuran ay noo noqdaan oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajida ku dhisaan madaarista macallimiinta ku nafaqeeyaan yaa ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan oo zakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan horumarku waa taas ku dhismaynay ugu haddii wadanku xataa sidaa iska ahaado لكن دتكو أي إلهي أصون نقدان وإلهي كبغان والله والليباني أجدا لكن هذه ودن كلا دسو ودي الله وين لقى دسو ودوي كلا ودا دسو دكتور عصري الله كانوا أرب بور الله نص سمايو ودن كده كده لقى ودا سمايو ودتكو ودا موريان نقدان كورما تلكورما ما من هرم مرني معي ورمض ده اللي جود دالو دعوة دوا محي مركا الدعوة إلى الله دتك حق إلهي نقول يدنو dadka diinta ha ku baraarujino dadka diinta ha barna waxa ka dhigan tahay dadka ha dhisno dadka in la dhisa ayaa awlaayay mise dhulka in la dhiso baliga jawaaba nabiyullaahi muhammad alayhi salatu wassalaam wakilaha uridat alayya badha makka la ii bandhigay buu nabigu dahab in la iga dhigo markaas ay yaa rabbi ma doona iga daa adduunyadu waa laba maalmood maalina waan gaajoon maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan maalintaan dhargana waan kugu mahadin وديد النبي الدويد عليه الصلاة والسلام وديد النبي إنه ضدك حجاجيه ضدك أو حجاجيه إلى قيامها وحيهين أجزام الله قد يديه إسكدا مسلم كيه والله قال ذي بعد مركز سيرة عمر بن الخطاب خريستان وحيل هذا النكاس يعضوه مرة بعد دونك إيمان لها مشكلة عالم كتال ليس قوم بحل لها بلا قال ذو عمر فاروق رضي الله عنه ولا ضدك إن النسينا دين بان كل سنة دعوة بان كل سنة إيمان كل سنة وقنت ود الدين بان كروسو قاضينا أنت دون هاي نجا قاضته كنت سنة هكان قاضته بقول سنة هكان قاضته لكن جيل إن جو وناكسر وين كتجنا إنك مثال أنت نهالك فرد ده أبياشن اللهم حرس أنت اللي متابعين هذا حق الضد نمدا ما إنجو وناكسر مثل سنة كان مثل كا وناكسر صدق كا وناكسر يعني بالشك بين مش يجرين بلن هدي قادان كما بحجرين قبيالدي عصبيات ما يقون ديق مسلم حق دركم ما يدادين جرين داد وحاي هايان مرتي هدي اوتي مادنا هلكا كو قادا باي هايان علمادودي يا اكابرتودنا way jeclaayeen dadnimada hadii la eego waxa la eega dhismaha iyo aalaadkan ha eegine xagga qiimka bini'aadantinimada eeg jiilba jiilkii ka horeeyay baa ka khayr badan ogow hadaba innakii hadaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhalinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan ay sii liitaan oo aabbo walba ubadkiisa uu arkayo oo khatar ku sii socda jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan marka maan daawanaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa ii sheega yaa la waan dadaalaynaa soo ma dadaalayno marka dadaalka dacwadu waxa ka dhiganta war dadka han islaaxino waqtiga ay nagu dheeraan
وأنكم واسك هذا البدن الرالي هذا والله تبليغ وحال إلى واسك هذا البوته بدأ عدى كليا ودناي ومدة وشجنا وهذا هذا كان مركان شيء والله دتكو هنا قرتانو هنا برتانو شيخنا إلى ذا شيخنا مني وقم جنو وحين قتها إلهي درتيو إن أنكم إلهي وقد وانو دتكو أي فهمان وردتك إن الإسلام ما أنت وقباهي بدنا وحول الله ينوافع وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ارزقنا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله.